argagixisadi way jabeen wayna si maaragtay nafbaxayaan waxaana muuqata in ay shalay iyo daraadba ayadoo goob weyn ay luminayeen inay kaga argoosteen shacabka Soomaaliyeed sidaas awgeed shacabka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku nool waxaan leenahay hal feejignaado marka koowaad marka labaadna argagixisadu guryaha iyo xaafadaha ayay ku dhuumanaysaa intay wax abaabulayso ha loo wada qaato ha loo wada gurmado ninka qofkii argagixisa lagu tuhmo in hay'adaha amniga gacanta laga soo saar la soo qabto xitaa ma aha in la soo sheegay in la qabto sida tuugada loo qabto kale in iyagana loo qabto waana ka daran yihiin tuuga tuuga alaabta xadaya oo xaafaduhu ay ciirsadaan waxaa ka daran midka nafta goynaya marka isagay tahayba in la ciirsadaba oo la qabto wax yar baa haray magaalooyinka waaweyn oo laga nadiifiyo duurkii waaba laga nadiifinayaa magaalooyinka waaweyn laga nadiifiyo waxaa keliya noo dhiman dhibaato waa barannay sida looga jawaabo dhibaatadu intaysa dhicin ka hor sida looga hortago taasaa noo dhiman taasna hadda dariiqeedii waa la wadaa taasaanan ku dardaarmaynaa shacabka Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.